ugu yeeri doonaa maamulaha guud ee Premier Bank suu warbixin kooban in iga siiyo dhamaantiin Premier Bank mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Premier Bank wuxuu markii koobaad suura galiyay in internet ay macaamiishu wax ka iibsan karaan waxaynu ognahay oo aanay naga qarsoonayn in Premier Bank suura galiyay markii koobaad taariikhda in macaamiisha loogu daabaco laguna siiyo mastercard iyaga oo hargeysa jooga nidaamkan uu banku ku shaqeynayo annaga ayaa culimo ahaan u saxnay waana nidaam waafaqsan shariicada waxaan xasuustaa mar aan ahaa ku jiray businesska xawaaladaha dhalinyaro badan inay iman jirtay oran jirtay kaarar baan u baahanay mano samayn karaysa waayo inta markay samaystaan websiteyada iyo waxyaabaha ay uga baahan yihiin in internetka isticmaalaan kaar ay ku isticmaalaan ma haysan marka unfortunately imika premium bank ba suurta geliyay taas hadaan ku soo dhawaado khudbadan yacni madashan qiimaha badan aynu ugu wanqalayno premium banka runtii waxa weeye bangiga dhexe waxa uu suurta geliyay in ay xeerarka bangiyada islaamiga ah la ansixiyo 2012kii ay sameeyaan baarlamaanka iyo madaxda dawladda oo hoggaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha banka Premier Bank mudane Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir qodobka muhiimka ah waxa weeyaan Premier Bank waxa ka go'an horena uga go'nayd inuu hay'adaha u qaabilsan kormeeridiisa oo ay ugu horeeyaan bangiga dhexe inuu si toos ah ula shaqeeyo isaga oo mar walba la barbar taagan sidii ay u xaqiijin lahaayeen ujeeddada ugu muhiimsan ee bangiga dhexe leeyahay oo ah inuu ilaaliyo deganaanshaha dhaqaalaha waddanka ugu horeyn waxaanu xukuumad ahaan soo dhaweynaynaa daahfurka bankan cusub ee Premium Bank Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa ka tis qaaday oo ka galay Ilaahay mahadii nabad iyo nidaam wanaagsan kuwa la aantood ma suura gasheen in shirkada ganacsi ay halkan ay isku soo aamineen ama ay isku ballaariyaan runtii maanta waa maalin weyn farxadna weynu tahay runtii xukuumad ahaan in maanta kusoo biiray saaxadda Soomaaliland bangiga saddexaad oo ah bangigan Premier Bank in maanta u joogno daahfurkiisa aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waana ku faraxsannahay sababtoo ah waddanku cid kasta oo maalgelin ku soo kordhinaysa saa la sheegay ama sheeye ahaato ama sokeye ahaato aad iyo aad baan u soo dhoweynaa waana dhiirigelinaa haqiiqatan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka bangiga Premier Bank ka bangiga Premium Bank iyo dhammaan marti sharafta waxaan leenahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh